madaxweynuhu waqtigiisu dhamaaday. Imigu waxaan arkay guddoomiyaha xisbiga wadani ole madaxweynuhu waqtigu ka dhamaaday. Waqtigu weli kamaba dhammaan, waa u taagan tahay. Muqdisho ka jirtaa madaxweynuhu waqtigiisu dhamaaday. Somaliland vacuum waa laga diyaar garoobay, waana laga taxadiray ilaa uu imanayo madaxweyne la doortay sidiisa ku yimaada. Madaxweyne kale dalkan yeelanaya, hal madaxweynu yeelanaya waa madaxweynaha hadda jooga, madaxweyne Muuse Bihi Cabdiya. Laakiin dalkani dhib ka dhacaya iyo rabshad ka dhacaysa iyo dagaal ka dhacaya midna ma jiro. Bismillah. Sanad walba horaantiis waxa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland waajib dastuuri ku ah inuu hortago golayaasha qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland, khaasatan golaha baarlamaanka ee ka kooban guurtida wakiilada. Madaxweynuhu tii unbuu fuliyey. Alana markasta madaxweyne uu khudbad noocaas kala jeedin wuxuu jeediyaa wixii uu qabsoomay, wixii caqabadaha ka hor yimi, iyo waxa uu doonayay mustaqbalka dalka inuu kaga saaro, kuna dhammaystiro wixii waxqabad ee socday iyo wixii lagaga gudbi karaya caqabadaha. Madaxweynuhu dabeedna khudbad khudbad dheer bay ahayd oo dhinacyo badan taabanaysa, sidaas sheegtay dhaqaalaha taabanaysa, oo uu sheegay sarifkeenu ogeyn inuu mar inagu gilgishay ee dhaqaalaha Soomaaliland dhulka dhigi gaaray inay ku guuleystay xukuumaddiisu inay muddo iminka dhowr sana aanu isbedbedelin oo ah runtii gulihii ay xukuumadda isgaadhintay jirtay. Waxaa kaloo inoo sheegay in haddii ay la kuuran yahay ay jirto mashaariic dhammaatay iyo qaar socda oo ay ka mid yihiin iminka mashruucii dhismaha dekedda mayd, oo ka mid ah mashruucii dhismihii socday ee wadada weyn ee Ceergaabo, iyo mashaariic kale oo uu sheegay inay soo socdaan ka mid tahay mashruucan dhismaha wadada Oodweyne oo tan Ceergaabo marka 10 kilomitir uu sheegay inay dhimihii la dhammaystiro la imanayo, iyo wadadan Tabca la yidhaahdo Mayd iyo Ceergaabo isku xidha oo iminka sidaan ognahay ay xukuumaddu ku dartay mashaariicda laga fulin doono sanduuqa la yidhaahdo SDF Somaliland Development Fund. Ayuu madaxweynuhu sheegay oo runtii anagu aan u deegaan ahaan constituency aan kasoo jeeda runtii wax weyn ka taraysa dhaqaalaha dadka deegaanka gobolka Sanaaga kasoo jeedo, oo qodobadii aan anigu shaqsiyan u riyaaqay ka mid ahaa. Madaxweynuhu wuxuu ka hadlay arrimihii doorashooyinka saad sheegtay waa run, wuxuuna sheegay in sanadkan ay nagu soo fooleeyeen laba doorasho oo dastuuriya. Mid waa doorashada madaxweynaha oo la sugayay teedin November, midna waa doorashadii ururada oo sidaa sheegtay anigu aan ka mid ahaa 24-kii xubnood ee u dacwooday in ururada la furo. Taasi aanu rajaynaynay in bishan aynu ku jirnay iminka May bartamaheeda ay bilaabmaan guddidii diiwaangelintu ay ku dhawaaqdo in laisdiiwaangeliyo 15 gudoodna lagu soo dhammaystiro, dabeedna la helo ururada soo la siiyo certificate-ka ururnimo ee ku meel gaadhka ah. Wixii ka dambeeyay 6-da bilood ee ka hartay Decemberna la diyaariyo tartankii xilligii la qaban lahaa doorashada ururada la qaban lahaa ka hor inta aan waqtiga dhicin oo December aanu dhicin. Sidaad ogtihiin sharciga Jamhuuriyadda Soomaaliland xeerka ka hadlaya furista ururadu wuxuu sheegayaa 6-da bilood inay bilaabmayso marka liisanka la siiyo ururada. Liisankan waxaa ka horreeya 15 cisho ka hor guddidu ay ku dhawaaqayso in lays soo rajis gareeyo, dabeedna ay ku registration-ka lagu dhammaystirayo. Marka 6-da bilood 15 cisho ka horreeya iminkan ku jirnaa oo waa la gaaray waqtigeedii waa kan dhow. Iminkan ood arkaysaayo baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliland wuxuu fasax galay maalintii madaxweynuhu u gudbiyay guddidii diiwaangelinta ururada ayaa fasax la geliyey. 2 bilood baa iminka baarlamaanka dhinaciisa meereys ka socdaa guddida in ajendaha lagu soo daro laga hadlo oo ansixintooda la gudagalo. Halka waxaa ka muuqata dib u dhac baa ka muuqda. Madaxweynuhu doorashooyinka burka hadlay wuxuu labada doorasho haya, haddii aanay iman wax la yiraahdo force majeure oo ah duruufo adag oo aan saamaxayn in doorashadaas dhacdo. Marka haddii duruufahaas muuqdaanna waxaad arkaysaa inaanay jirayn doorasho ka dhacda dalkii ka dhacaysa iminka aanay jirayn, oo haddii duruufahaas yimaadna looga gudbay siduu xeerka qabo ama dastuurku qabo oo in guurtidu shaqadeeda ka qabsato article 83 laga shaqaysiiyo, dabeedna muddo lagu daro laga wada hadlay sidau madaxweynuhu sheegay la isaga yimid oo laga wada hadlay oo dabeedna lagu qaban karo doorashooyinkaasi saaran iminka labada sidii loo kala furdaamin lahaa. Golaha xeer ma horyaalo, waxa horyaalo waa ansixintii guddida. Xeerka kale hortegi doona waa xeer nidaamihii 2020 ee doorashooyinka xeer 90 ayaa tahay inay dib u farsameeyaan. Laakiin xeer 2011 iyadoo maxkamadda go'aanka gaadho iyagu dib uguma noqon karaan kaa. Marka golaha wakiilada waxa weeye xaggooda inay ka fududeeyaan waxa leeyahay wixii ku saabsan arrimaha doorashooyinka si aan loo gaarin xilli adag, inkastoo iminkaba aynu ku jirno lugaha la galay.
لكن waxa u baahan tahay aqli lagu furdaamiyo waxa ka hor inta aan deadline isla gaadin musaalid wallahi haduu yiraahdo madaxweynu u qansan maayo de isagoon ba de aan la aanan u qansanaynay laakiin madaxweynaha madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland buu hanaya hadii guurtida loo gudbiyo inta daruufi timaado guurtida loo gudbiyo article 83 la isticmaalo madaxweynaha waqtigiisa loo kordhiyo waa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland dalkani vacuum ma gelayo kororsiima markii nagu wareysay ma kororsiima waxa weeye inay gaal waxa la soo doortay muddo gaaban dagaalay ku rideen 10 sano 9 sanood ba ayaa la fadhiyay ayuu fadhiyay waxana sababay dagaalada geliyeen hadan dagaal laga horkeyn lahayn oo si nabadgelyo loola tartami lahaa oo afarta keenin nimba ninka kale uu ka miisaanka cuslaa ee Cabdiraxmaan lahaa jaamacad lahaa inaad wadiid lahaa ee Ismaan Kulun lahaa ee dalka Joogland mucaarad ka dhexwada lahaa in ay gaal mar labaad muu soo noqdeen dagaaladii la geliyay ba 9 sano geliyay inuu 9 sano sii joogo loo kordhiyo dib loo doorto haddaynu ka nimaadna daahir yaale sanadku meel gaadhaa buu la wareegay 5 sano la doortay 2 sano ayaa kororsiima aniga ugu dambeeya saxaafadda waxaan xusuustaa in maalin qaar ka mid ah saxaafadda jamhuuriyadda Soomaaliland ay yidhaahdeen waxaanu beri laga bilaabo markuu waqtigu dhaco oran doonaa madaxweynihii hore ayaan daari lagu yeedhaynaa anoo soljaa baan shir qaban qaabay imperial baan shir ku qabanay anigii saxaafadda waxaan isla go'aansanay anoo gudoomiyaha ururka saxaafadda Soomaaliland waxaan isla go'aansanay in dalkani aan vacuum gelin oo aanu madaxweyne laanayn haddii guurtida xeer dastuuriga ay isticmaashayna uu yahay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland daari la keenay tii baan la ila wada qaatay sidii baanu dalkan kaga badbaadinay in waxa Muqdisho ka jira madaxweynuhu waqtigiisu dhamaaday imiga waxaan arkay guddoomiyaha xisbiga wadaniga oo leh madaxweynuhu waqtigu ka dhamaaday waqtigu weli kama dhamaan oo u taagantahay Muqdisho ka jirtaa madaxweynuhu waqtigiisu dhamaaday Soomaaliland vacuum waa laga diyaar garoobay waana laga taxadiray ilaa uu imanayo madaxweyne la doortay sidiisa ku yimaada madaxweyne kale dalkan yelmaya hal madaxweynu yelanaya waa madaxweynaha hadda jooga madaxweyne Muuse Bihi Cabdiya waxa kaliya laga rabaa xisbiga mucaaradka ah weeye kororsiimu way ku soo caanamaaleen Cabdiraxmaan 5 sano umadu doortay baarlamaanka loo doortay 7 sano dambe fadhiyay isagu 7 sano dambe ayuu kursiga ku fadhiyay isagoo gudoomiyihii golaha wakiilada jamhuuriyadda Soomaaliland laba wuxuu soo joogay daahir yaalo loo kordhinayo dalkan muu dumin daahir aan madaxweynihii hore lama oran xisbiga kulmiye qeylin jiray sidiisa weliba si ka aad ugu sii qeylin jirayna cirka muu soo dumin waa sida xirsi lahaa suurur la afuuf maayo haddii ay teedhii November la isla dhaafo suurta cid afuufaysaa ma jirto marka waxay meesha tahay oo keliya waxa weeye in caqliga laga shaqaysiiyo oo aan lahayn jabaadi waxaanu taraysa anigu waan aaminsanahay hadalkii madaxweynaha baala xoogsada waxaanu taraysa waxa loo baahan yahay inaynu ka fikirno sida madaxweynahana waqtiga uu ku qaadan lahaa munaasibka dabadeedna doorashada nabadgelya loo gaadh lahaa deedna loola tartami lahaa marka kursiga cidii doonaysa ama reernimaha ku doonto ama xisbinimaha ku doonte kursiga nabadgelya un baynu ku fuuli karnaay ciidana cirka soo dumin mayso anigu mar walba maqafkayga u cadaa anigu xisbiga wadani doorashadii 2017 isagaan la ololeeyay intii isagaan ka tirsanaa ilaa maalintii uu wareejinayay waxaan arkay fursad meesha ka banaanay inaanay jirin oo aan ahayn in ururadii la furo oo xuquuqdii muwaadiniinta jamhuuriyadda Soomaaliland ee rag u soo halgamay ee rag loo xirxiray gaboosay maxamed xaashiye in ay diideen gudoomiyaha commission-kan ee rugda ganacsigu ay ka mid ahaayeen jamaal ay ka mid ahaayeen loo xirxiray ee loo soo halgamay dastuur ku qoran in la fuliyo oo madaxweyne kasta aan awood u yeelan inuu iska xanibo oo saddex xisbiyo dadku arkeen inay fadhiid yihiin waa xisbigii awood leh isku kalsoon waa inuu doorashada ururada ogolaadaa xeerka wuxuu qoray waa 6 bilood ka hor deadline-ka la sugi maayo doorashada dowladda 6 bilood ka hor inta 6da maalinta December 22 waa maalinta certificate-ka la siinayo xisbigii soo ururada u gudbay xisbinimada ma aha maalinta deadline ma ayaa la gelay dabeed markaas tartan bilaabmaya ma aha imiga doodda xisbiyada waxa weeye marka madaxweynuhu doorashada galo ee 2013 la wareegay December isaga qaban doona xitaa xil uu qabanayo ma sheegan xilliga qabanaya xitaa ma sheega marka December hadii la isla gaadho dalkan xisbi kama jiro marka waxaan u lahaa xisbiyada mucaaradka ka fikireen ka hor sidii doorasho madaxtooye hadii la heli waayo sida tii ururada loo sii qaban lahaa laakiin dalkani dhib ka dhacaya iyo rabshad ka dhacaysa iyo dagaal ka dhacaya midna ma jiro qaladaas imika waanu aragnaa ragii qaar inay hanjabeen oo leeyihiin hadii la gaadho November waxaanu isticmaal banaabaxya dhacaya banaabaxyo oran uu soo joognay inama unbaa ku dhimanayay dabadeedna waxay ku dhammaanaysay un dadka inamadu ka dhinteen inay aastaan xitaa lagama aaso imika 17-kii markaan doorashada nalaga adkaaday qoladii wadani taageersanayd burca banaabaxyaa ka dhintay inamadii ku dhintay cidina lama aasin hooyadii aabihii dhalay
ولا حزبي بان دي بقنغن ولا عيد كلان وحبا كترين آخر كيو حنار كي يدو حكومة دلو سو قدون اللي مكتب حي عسكرتي ناد شي مركا اينا ميرو لا تنجيرو الدنب بنا بحيا كل انتان بل كان مهمة ولي بان وحنا عمسان هاي حكومة جمهورية سومالان إن أنا أقبلين مرتين بقى أنت بنا بحلق قليو إن أسكت رجع حلال ده عضب إن أنت أسكتوا يعني إيش دفاعه واحد يشوف إن دي بيجي له دعوي وإن ضدك بنا بحلق هيدا بقولي أي مسؤول خلنا غضان هدي عدي خل كل مطر بنا بحلق عدي كل مطر وإن السجن مسؤول خلنا غضان في بابل وإن قدومي أحس بقى يضد عن يراياشا يعدي بنا بحلق بابوشا يجوا أي مسؤول خلنا غضان شو بان وميت كا أما ضدك عدي أنت يجمع قبل الوجيا وإن أنا ضدك أما الحكومة مسؤول خلنا غضان إن دلنا يرو لا بقولي أردن تي أن والد كود لو قلت كني عدي مسؤولية دل هاد لغبت أنا عم زين أدرك إن بتجلي إن هو قارينا هل كم دوني إنه ده قال كم قارينا أن سيدنا وجين قدومي يور أن قدومي كميشة كأن عبد الرشيد شيرع وهو قرأ ورقت وكقع صنع مدحونا جمهور في مالان إن قد الله صار صاروا بارس كوسا مسا سووا شيء إن قضاء كميل مسوماس في وضع شغال عن أي كتير تكميشة وأنا سيد حير كقرأ إن هذه أي استقلافان كميشة دور شيء قرنك ومدحونه أود له إنه أصعره كده مدح بنان أصاب بعد أرنتو ده. مركا معني كده بقى فلسطين ده بدأ نوح يلعبون ويرين عشان كم دي. إلا إما كانوا حاط سد حديد دي إما كجبشنا إنه كتير نهادين الديوان قلين تي إن عض بحياش أو حلي الفوت ريجستريشن كي إن لا بلعبه تينا دي بقول عادي. مركا هالك واقع مغطي إلا إما كنا إنه كميش كده دورشوي مقارن كشقة كده حسون أي فريدين أو غلاف كده حجرو. مركا كده ده معلون وصعره وكده شرعية. وأنا قلت لك أنا بين باريس سميان باريس ثاني جواب كسعيريان كل عقبة دو دعوة عقبة دو حقا هنا قلت دو شغين كرويدو أو يجو يستدعوية أنا مسمات سوقية ودا شغين لان سكوية دين مرحا دي تاسي دعوة شغل دي كوميش قوي جوكستي هل كان واسحيد هل كي لوغة طلابي لا كل عقبة دو يجرتا وأنا أرك أنا دورو شوين كي عقبة باحيستا ودين عي كوميش كتمي مرحا ده لغو أجن ما يجي يجي نهشين وعي أو حد أنت مدحونه وعن لله سجنين ورقد صوص عليه ما أنتوا دعوة دغورين اللي حدود وحكنا مع ضام بعيد يجي نحكي كل جواب من حلك قادس السنوات الجديدة حلك قادس تي وكيل كعلي مرك حلك وعك عاد إن جد دي كدور شوي قارن كويس هايستان مرك تنو دو جد ده الله صار ودو لكن وحن سويدين كرنا محكوا له ما نسا جد ده الله صار وحكوا له ما ينكر كو إن ماشي بعدان مسوق ماسوق حقيقيان إنه يجرينا يجرينا يجان إني أوجدان قلاف كمش كيجرين ويا ميدل الدوين كرا إيه الدوين كرا يان يا ميدل الدولة هين كي الدوين كرا وحوي إني إذا دام ورني كورا مرك بعران إذا دام وش شيء كي حبك مثلاً أو يسقى ده كوك قابن تاي يسقى هوش يود كرلا كل جيد بعدين ما دحينا لو جدول رني كاسي رجع لا مش غير كرا إن لقيسه هلا مسوق ما سوقي أو إذا دام رمش مسوق شيء كي وش كرا كمش كي كرنا يعني كي وش غير كرا ما يان حالا كرا دورو كمش كي دور شيء كرك يينا يرى هذا أمور وضع شقيا عبد الرشيد رير عبد المين هاي الدين هذا أما يكز أقبل سين عبد الرشيد رير إنه يسوى أقبله دور شدن دم أقبله ساق وضع شقيا إنه شغل دينه صعد سد على قضاء فضود ويكين كران أما هاي كين كران إنه يرى هذا أمور ماشي وحبك متشراني ماذا هو إنه كرادر تدعو سمنا على صوم مقعابه ساسي كله ما كرسا لكن مر ولا بوجود إذا ماذا هو إنه مقعابه ودودي حنون كي كل عيكم مش كدور شوي كقرن dahabshiil oo la jaan qaaday isbeddelka tiknoolajiyada kuna fududeynaya hanaanka aad lacag u diri karto waxa uu hadda ku soo kordhiyay in marka aad lacag direyso aad ku bixin karto kaarkaaga bangiga dhammaan xarumaha dahabshiil ee qaarada Yurub abka dahabshiil oo aad kala soo tagi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto sidoo kale website ka dahabshiil ayaa si fudud lacag uga dhex diri karta goob kasta iyo goor kasta lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay si kama gudahoodu ku helaya adeega e-dahab ee mobilkiisa gacanta waxa loogu shubi karaa koonkiisa bangiga dahabshiil ama waxa uu ka qaadan karaa dhammaan barnaamijyada dahabshiil ee dunida dacaladeeda dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed